culimada magaalada Garissa oo horkacayso xafiiska subken ee laantiisa magaalada Garissa waxay tacsiya si wada jir ah ugu direen eheladii iyo qaraawadii ay ka baxeen dadkii shalayta ku go'doomay wabiga Tana River ee magaalada Garissa. Culimada si wada jir ah tacsiya u direen eheladii ay ka baxeen dadkaasi waxay Alla uga barin in kitaabkooda midigta Rabbi uga dhiiba. Sidoo kale culimada ayaa waxay walaalada muslimiinta ee dunida daafaheeda ugu baaqay inay soo garab istaagaan walaalahaasi ee doomaha ay ku go'doomay wabiga Tana River ee magaalada Garissa, waxaana ugu baaqeen inay soo garab istaagaan cid allaale ciddii wax u heli karta ee dadkaasi in lala qaybsada murugada. Waxayna culimada magaalada ugu baaqeen in dhammaan shacabweynaha Garissa ee ka feejignaada meelaha biyaha ay soo galayaan wabiyada agtiisa ee beeralayda, shacabka gidaarada wabiga agtiisa degan inay ka guuraan oo ay aadaan meelaha aan biyaha aan lahayn. Bismillah, alxamdulillah, wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah, amaa bacd, inna lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaa kadib walaalaha muslimiinta ah rag iyo dumar, da' iyo dhallinyaro, dal iyo dibadda meelay joogaan, idaacaddan warbaahinta maanta aan fadhina xafiiska golaha sare ee muslimiinta loo yaqaan Garis, ee loo yaqaana Subkem, Supreme Council of Kenya Muslims ama Majlis al-A'la limuslimi Kenya, yaa iskugu yeeray qaybaha kala duwan ee culimada Garis ayagoo maaragtay leh inna lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Culimadan dhinacyaha iga fadhido waxay ka kala kooban yihiin majaalista imaamiyada kala duwan, sidii maaragtay madaarista imaamiyada Namlef, CIBK, KCIU, Subkem iyo culimo kale fara badan, intaasoo mathalaysa qaybaha kala duwan ee culimada kale naga maqan ee Garis. Waxaa si maaragtay midaysan aan oga hadlaynaa oona u leenahay mar labaad oo saddexaad, innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalaha muslimiinta ah rag iyo dumar, da' iyo dhallinyaro, dal iyo dibadda meelay joogaan, idaacaddan warbaahinta maanta aan fadhina xafiiska golaha sare ee muslimiinta loo yaqaan Garis, ee loo yaqaana Subkem, Supreme Council of Kenya Muslims ama Majlis al-A'la limuslimi Kenya, yaa iskugu yeeray qaybaha kala duwan ee culimada Garis ayagoo maaragtay leh inna lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Culimadan dhinacyaha iga fadhido waxay ka kala kooban yihiin majaalista imaamiyada kala duwan, sidii maaragtay madaarista imaamiyada Namlef, CIBK, KCIU, Subkem iyo culimo kale fara badan, intaasoo mathalaysa qaybaha kala duwan ee culimada kale naga maqan ee Garis. Waxaa si maaragtay midaysan aan oga hadlaynaa oona u leenahay mar labaad oo saddexaad, innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baan maaragtay musiibadaas nagu imaatay ee doonta ee gadoontay ee wabiga Garis ee xalay ku halaagsameen walaalahan rag iyo dumar, dhallinyaro iyo da' iyo caruurba iyo haween ee ku halaagsameen wax kala malihin istirjaacaas aan la imaanay. Ilaahay baa qadaray waqtigooday geeriyoodeen. Waxaan leenahay gaar ahaan iyo si guudba dadkaas Ilaahay inuu naga siiyo sabar iyo iimaan, annagoo dhan si guud Garis iyo North Eastern oo dhanba iyo muslimiinta. Waxaan leenahay innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay sabar iyo iimaan Allah naga sii, gaar ahaan ehelkii dadka ay ka geeriyoodeen. Waxaan leenahay sabar iyo iimaan inuu Ilaahay siiyo oo maaragtay walaalahood iyo dadkaas walaalahan annagoo dhanba noo ah inay maaragtay Ilaahay sabar ay qaataan oo musiibadaas ay sabar ka qaataan. Walaalahan geeriyoodeen ayagana aan leenahay Ilaahay qubuurta Ilaahay hooga dhigo beer oo beeraha jannada ah, halkaa ay galeen naftooda ay galeen. Qofka hadduu bahal laqo iyo hadday biyo laqaan, mid ahaataba qubuurun baa lagu xisaabaa.
إني ما أرقت إلهي سبحانه وتعالى روضا من رياض الجنة إنه إلهي قليه وقد ما شاء أيضا هي أن إلهي أبرينينا سبحانه وتعالى وحان تعسيه أدرينا ولا لها إن دا أكون دعدي مصيبة أنا أردن بين أكون دعدي مصيبة مركا وحاويان ومصيبة ربانية قفدا ما أرقت الله لو إذينا يوم لها سيدو مارشا حسن شيغي سبكيم مركا وحالينا إن شاء الله تعالى ولا ليال إنت أن أفريسن كليئ وحاوي نبي وحيد صلى الله عليه وسلم مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد يشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى مركا وحاوي وكما قال عليه الصلاة والسلام وحلي النبي صلى الله عليه وسلم مسلمين مثل كوذا وحاويان وهل أو جرء كليئة يا في توادهم سيسكو جعلين سيسكو نحريصانيان سيسكو غطرايان كمثل الجسد الواحد عدده هذا قفك أوحى من ستجيك أنتي سكرون مارت حاوي ومارت وسكو يري هبين كزوجي ديو يغنى يو مارت محكو إرادة حنون مسلمين تنجير كذا واساس وهل جرء وكل إيوه مركو حالينا مارت مصيبة أنا ودنا رجارس يو مارت نيروبي وحكي مارت دمان مسلمين تا يكون عادي يو مارت لقي عودت كلام مارت مسلمين آهين ومارت أنا مركيان أيضا أنا يكون جيران مركو ولا ليال مركو حالينا مارت هي إلى يحيي سبحانه وتعالى فأصابتكم مصيبة الموت dadka waxa ku dhacay maartay moodka musiibadiisa ayaa heshay qof mar hadii marba mood u haleelo musiibadii baa ku dhacday marka saa darteed waxa weeyaan nabiga sallallahu alayhi wasallam xadiis kale nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri ka sugnaday waxa weeyaan jibriil baa nabiga wuxuu yiri sallallahu alayhi wasallam ya muhammad ish ma shi'ta fa innaka mayitun in alla inta doonto nolow adiga maartay mid uma tahay macna ki dhinto uma tahay ya wahbib ma shi'ta fa innaka mufariqu yaani qof alla qofka doonto jiclow waa ki faaruqo ama saa ku faaruqo ama saa faaruqaysa مركز هذا الحديث مركز إلى آخر الحديث مركز هذا ترتب الله للحاويان ضد بنو أحبابا ضد بنو إهلا ضد بنو إسجعلا أيام إيش إذا ما أرتمان تنفتي سكواي قارن ولا لا إيه قار دعوة قارن ما أرتي ميت كذا الله لي مركز مصيبة لا سان ما أرتي كتع سيينينا بلش هذا جارس يردمان قوسسكي دبنا ياشاها يدبك وسو جاري مركز كوبادو حان هل كانوا تعزيين إياه ومدى رجالس يددك على بعثة الجارتي وحن لي هاي إن إلهي صبر هذه كل رزقه أنت لما تنا الله ونحرسته أنت دعو عنا الله عافيو أنت مكان إلى لا يهينا إلهي سن بده كوكينو ولا لا هنا جا مصيبة كوي ماتي وحن لنا هاي نحرس قد الله سيو وعكرون باق أدر هيا وإنا لله وإنا إليه راجعون إنا يدهن أن aan otsana haya walaalaha naga musiibada ku imaatay dadkii ehelki anoo dhanba ehelki baanahay keen khaasatan ehelki ay ilmaha ka gooriyo ama bilcaanti ama ragii waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un samar iiman allah nawala siyo lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan ka tacsiyeenina musiibadii murugada lahayd ee ka dhacday Garissa county ee Tana River county xalay runtii waxaan leenahay dadkii muslimiinta meesha ku geeriyodeen ilaahay subxana wa tacaala in xariista jannada maarta hasiyo dadkii ay ka geeriyodeen oo anaga waan ka midnahay samri iimaan allah ka siyo meyd kale leeyahayna ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryayna in maaragtay la soo helo oo dadkaas ayaga ah waalidiintoodii iyo mas'uulintii iyo dadka dhan boo libaar badan ba ka saaran in ilaahay soo sahlo ayaan rajaynaynaa